بسم الله الرحمن الرحيم واسك بالله ويا لما انت موين سلامي مدينو كلام مغنين خيارته نتوغ لعان اتو بيه كجر تبا انت بضان سببو هيد كلام مغنى شهرنا قستي ما هين وانا اذين حيسي سيدو كلام حرجيني اضد بان اي حيسان قارنا اي نبسان ايام إلهي بمحل ديان كي كزولي عبسدي خوف كي حرقي انتي حنا تود أي دتك فكر كذا سحرة إنه عبران وإيه استيفي وقع عبران وليبا يهول كسيدك وواحد إلهي لغو معديو وأنا أقول أي شعب كديان كورن قيب كقعتان دلي دبدبة سيدا دول ميقو ديدان ديكتاتشيب كاو ديدان عبرس كاو ديدان هاوي قول إلهي ودد كسيي كد مركي دلال لي مادين مركا إلهي بان أغام هنقينا أغام شكريينا وانجا على إنا فرحادة إذن لو ذاقو لكن فرصادة إي سامح ويدي مع الأسف الشديد أنا أدو غحون مركا إنتا كسو قدبو ووحلو فرحاء سادوك تيهين با بروباغاندا بادن يو بان سبيشالي دادك قرباها قبيالات دا كشاقية فرد كدرية دا فرايستا كو مارت تاوبرتاي برامج كي سوماليا رير هبل يا رير هبل يو فرد كدرية دا نوع عاصو كلا راقا فيسبوك قبيالات دا ادو غور فيه دقيستي ايا قبيالات بادن اسرال دا حياعي مالماهن وان اركيي وان كور قبي dad badan oo way arag ahayn wax garad ahayn oo qabyaalada cirka geey deegaanka sidii caadada ahaydna inta akhyaarta jamaahiirta ama dadka shacabki marka ay wax magaratado ay wax warfinayso dhibaatada dadkeena haysta waxay tahay inta xuqaasi wax garadkii runta garanaysa runta uma sheegan waxay ku leeyeen hirka ay jeeraya walaacay walaa aflagaadeen وسلح بالله دي هذا ترى حارض مركي نوقت راه هم يروحون كده عذانا وحيقول لي هذا محيط صمينا وانا أركيني وحال أركي يصير وحافي عن إن وجدك توقت هذا إن لو أمانه أما لو على هذا دت كاي وحلو مش هيكو وقامين تنسي هذا ومعها شعب كوحة جرنا يانا ما يجعلين تكون عادي ووحة يسج علينا وش هيكت وتكده هذا عيسى وحة سينو صفيعين haddii aad dadka iska saabtuntid oo daba oradid opportunist ba tahay qof tanaysta oo shacabka dantiisa uu ku gaaro uu rabaa laakiin shacabka marka tiraahid war ka daaya iyo ka joojiya meesha soo xalad oo cod dheer ku tiraahid taasa hoggaaminta saxda ah taasa xaqiiqa waxaan jecelahay tusaale yar inaan maanta u soo qaato dadka qaarkii waxa laga yaabaa oo daawanaya inay soo waqtiga u soo joogin ama sab laftigaygu niyar baan ahaa laakiin wax badan baan ka xasuustaa Soomaaliya markii laga qaxay 1991kii yaa waxa dhacday Morgan iyo saraakiisha oo markaa wasiirka gaashaandhiga ahaa iyo generaaladii kale ee dawladdi kacaanka la shaqeynayay ayaa waxa isku koox noqdeen jabhada SBM oo kacaanka wax ka riday ilaahay markii Bashir Billiqa Ahmed Umar Jaas iya raggi ku dhaawacmay oo afgooye joogay ayaa Morgan inta soo galay USBM baanahay baashi wala kala garan way way dhawaaqday nin maxamed abshir haabaan la yiraaho allah uu naxariisin u dhintay waan jecelahay oo way arag aha ayaa xamar ku haro damcay baashi inuu badbaadiyo dadka kala saaro uu yiraa war hadee nimankan nimankii na dilay oo ceelasha shaal naga shubay oo afmado gubay oo dhoobli gubay bay ahaayeen anagu nimankii mucaaradka ahaa baan ahayn bahashi hal kala saaro laakiin waxaad ogaataan caatifada qabiilku markay imaato aqalku u zuula waxaa dhacday professor aqoonyahan muddo badan u xirnaa dawladdi kacaankii siyaad bare oo rebutlana in xamar lagu dhex dilay ay dileen dadkii kacaanka ka soo horjeeday ee ahayd inay isgarabsadaan ay gowraceen da sababta keenteen wax kala ma aha ki dhalimka ahaa ama aan iraaha dawladdi la socday kacaanka Cabdi Qaasim oo kale reerkiisii uu ku biiray iyo galaal USC buu noqday
كي متقاناي دولتي كمدها اس بي ام يو اس دي اف ونقول هيركيس معارضك اغلب ما وصل شقين عاطفات قبيل با شقيس مره جيني ديانك الصومالي دون سان قندون او ديميشن دولت كلا كجرتا ودن حورنا معها من حروبين ولي دولت ايتوبيا ciidamada ee taageerada wada ba joogta amniga ilaalinaysa ma filayo laakiin dad ba dibadaha jooga waxay rabaan suuradii oo kale inay sameeyaan oo nin walba oo maamulki Cabdi Katir Sana ayaa mid dambi gale ama aan gelin inuu reerkiisa ku daawo faylo marka tiraahid kan waa reerkayga lama taaban karo kan kalena wuxuu soo istaagaa waa reerkayga lama taaban karo midba urubu ku biiraya uru noqonaya arinta ayada inkastoo filin khatar weyn leedahay haddana waa wax fiican dadka in la tusaaleeyo wixii Soomaaliya ka dhacay jabhad qabiileysan iyo urur qabiileysan oo nidaamkii rejimkii meesha laga riday haraagiisi ay ku kala biiraan khatar bay keentaa tusaalan waxa idin ku filan Soomaaliya wixii ka dhacay 2020 sano ma rajayn inay deegaan ka dhici doonto saan idiin sheegayba laakiin tusaale waxa idin ku filan inaad xamar iyo eegtaan iyo Soomaaliya wixii ka dhacay jabhado urur qabiileysan marnaba xal ma keenayaan عاطفته يقيرده حال مكانته عقلي إنه هجاميا في عن قرصده إنه هجاميا في عن إن سيد ميساما أو دقن وحرب الله فكرة في عن دق دق ما فعنه ضد بضان إذن كي ذي كمدا أيالا جاب إني سويديان عبد الرشيد محيو تقلا يا جيجيجا ننكي وإن بضان دول مجيسة كهال لي ماشي وكتاقي وحيالا نتقلا يوحا كمدا inaan qiimeeyo xaaladda amniga waxa aan ku kordhin karo iyo waxa aan ka dhimi karo haddaan khatar dadka jigjiga ku sugan iyo qabridaar iyo dhagaxbuur iyo goday tagitaankaygu haday fowdo abuuri karto iyo arrimo amni waxaa ka fiican inaan ka joogo aanan iskarto ma aha inaan sidii bal aan dadka uga daro sidii qof qeyro mas-uul intaan durug aan duulo aan ka dalo waxyaalo badan baa jira qofka insaanka uu khaldami karaa خلدنا وكدعي كرا لكن وحا لو باهي دادك واي عرقا أقوان يهانك وحقارتك غير والبكا كوبان قبيل والبا إني حلان إني سومران حوي دمرك يا عرورتا يا دادك ومارتي ما قابك ريه بالمركي اللي إيه كوي ظلمي قيبتك أها أو ربا يكو إني كو قبلان حاج جلتان عمرين دور بيوت كهر يا المركة هاللي وحانري المركة بربرو لعا قبيالد وحي عبورتها ظالم كي مظلوم كي ناس كنا عمران واحد التاجن كي قبلها كل بد الناسها كي قبني قبلوه كي قبني المادر ديها هي قبنيه وكي قبني يويلشي أيوة ربعين ناس كنا عن نقدان هب قبيل ناس كنا عن نقدان أوكي وفهمي كرا ريهبل هدي أي سن كي نظالم كذا ماشى لكن تها معنى هذا ما ظالم كي أنا طبر كمرشتي نك أذيك عقابي غير كي نعقابي تلكي نعقابي inaad adugu aad dabarka gashatid dambiilaha ma aha ee weena cadaaladda keenta inaad eerkaaga kala soo bari ugu qoos qaato waa malee qof walba oo dawladda Cabdiilla shaqeeyay ama kasoo shaqeeyay ama hadaba uu shaqeeyaa la ciqaabo la waxaan aaminsanahay dadka inay iscafiyaan badankood kaliya inta dambiyada waaweyn galay ee ugu waaweyn ee amrayay sida laba golayaasha suubanayaasha canabyaasha san yare khadar dheere inta lamidka ee amarka bixinaysa dadka layneysa waa in cadaaladda la horkeenaa qabiilkay dooniha ahaadaan qabiil walba ninkiisa uu keenaa uu cadaaladda horkeenaa haddii ree hebel ay keeni waayaan waynu ku ceebeynaynaa marka ay keeni waayaan insha allah wuuna imaa waqtiga cadaaladdu laakiin hadda inaad buun qabiil sii tuntid caruurtii aad kicisid dumarkii aad kicisid dhalinyaradii aad kicisid xaaladaadu waxay ku socotaa inay noqoto baad rabtaa duqii doona ducana ugu dara waabsi bacad la lahaa marnaba yeeli mayno inay saa noqoto duqii doona ducana ugu dara baasha cabdi waa kala hayay wataa isku dhex wiiqday taa idinkii yeeli mayno mana dhacayso insha allahu tacaala qadiyada ama arrinta ku saabsan jabhada oo nalaf waan taageersanaa xabad joojinta ay sameeyeen sidoo kale waxaan u arkaa inay qayb ka noqon karaan xalka waxaan u arkaa inay urur siyaasi ah oo deegaanka ka jira ay yihiin
mabaadiidooda aanu kuma qanacsanin, mana taageersanin, horena waa idinku sheegay, haddana waa idiin sheegay. Laakiin hadday mar dhaheen waxaan qoriga ku raadinaynaa, nabad baan ku raadinaynaa, waan taageersanahay, waana qabaa xafiisadooda inay furtaan, kaambeynkooda loo ogolaado. Laakiin Cabdiraxmaan laba goolo baan dhabarka marsanaynaa, iyo Mukhtaar Suubana iyo Sanyare cidina lama hadli karto, jigjigaan ku dhaanteynaynaa haddii taa laga yeeli mahay ururka. Wixii dembiilaa ururku xasanad ma siin karo, dunuubtiina kama dhaafi karo. Qof kastoo calankooda huwada macnaheedu ma aha inuu bilaa dembi yahay. Dembiile kasta ma aha xasanad ama wuxuu calanka onarf intuu huwado dembigii iskaga kor qaadi karo. Jabhadana waxaan u sheegayaa, waxaan jeclaan lahaa iyo dadka taageera iyo inaysan ku kadsoomin sida dibadda aada moodaysaan qabiilku oo uga shaqeeyo, gudaha ugama shaqeeyo. wax badan baad ku waayeysaan inaad Deeq laba gool iyo Cabdiraxmaan laba gool iyo Mukhtaar Suubane inaad iskarabsataan, wallaahi shacabiyad badan baad ku waayeysaan. Shacabiyaddaasoo wardheer joogta, oo fiiq joogta, oo dhagax buur joogta, oo goday joogtaad ku waayeysaan. sidaad moodaysaan xaalku ma aha. dhalinyarada iyo dadka fadhi kudiriyada dibadda ah ee faraysta ee qabiilka ku kaftama gudihii ma aha. dad la cadaabay oo la ciqaabay oo aada loo dulmiyey baa jooga. maalinka ay idinku arkaan karaamadu baa idinka sii dhacaysa. marka waxaan jeclaan lahaa inaydan ku kadsoomin, mowqifkiina inaad caddaysaan, waa dalkiinni cidiidi kama laha. ma qabo qofna inuu jigjigo u diidi karo, laakiin jigjiga markii Deeq laba goole oo shalay gubaya iyo Cabdiraxmaan laba goole ay baabuur ku soo qaadaan calanka oo naf ay warfiyaan, ayagoo sabtidii lasoo dhaafay wax ku gubayay isla magaxa oo ceebeynayay kaniisadaha gubeen waxay ku qorayeen CMC ONLF heego CMC ONLF waxaasi ku qorayeen. bimacna alkelima raggii saa sameynaya maanta haddii aad calanka isu warfisaan, sumcad darro badan baa kaaga imaanaysa, waxaan dhibahayna kaama soo gaarayaan. guud ahaan waan ogahay qabyaaladu cirkaasay maraysaa, kelima aha ONLF, dadka qabaailka kale iyo soomaalida kalena way jirtaa. qaar baa waxay leeyihin ree hebel anagu ma rabno, ree hebel xukunka ma qaban karaan, ree hebel ma taqaanaa wayna dhibeen, ree hebel ma taqaanaa halkaas ma degaan. walaalayaalo wanaagga ka shaqeeya qabiilka ha laga gudbo. qabyaaladda iyo qabiilka wallaahi baydan xal ku gaarin. soomaaliya un eega, xataa 4.5 haddii la tago 4.5 lagu heshiin maayo, iska daa wax kale. waxa keliya oo aad ku heshiin kartaan in badan oo kusoo celceliyay, weliba idinkoo 100 milyan oo Itoobiyaan wax la qaybsanaya, waxa keliya oo aad wax ku heli kartaan waa soomaalinimo, waa soomaali midaysan, waa soomaalinimo inaydan hoos uga deganin. wallaahi waxaa laga yaabaa taladayda maanta inay si kale idinla tahay, waxaa laga yaabaa inaad si kale ay qaataan sidii maxamed abshir habeenna dadan waa sulux cabdirashiid yaaha, waa sulux soomaali buu rabaa iyo waxaana joogtolkii muu dhinaca ka raaco inaad tirahaan baa laga yaabaa. laakiin maalin kale baad xasuusan doontaan qiirada iyo durbaanka beenta iyo tolo ayay iyo ree hebelay wallaahi baysan meel idin gaarsiinin, reerna inaysan meel gaarsiinin. reer deegaanka intuu guulaysto oo kuwa kale uu ka adkaado inuusan jiraynin, reerna ay guuldaraystaan dhammaan, ama way wada guulaysan ama way wada guuldaraysan. inta sistemkii hore ka faa'iiday ama ku baraadha ee u aragta inaa sistemkii hore laga burburiyey ama faa'iidada ku qabtay ama qaraabanimo, waxaan leenahay walaalayaal, oo sistemkaasu dulmi buu ku dhisnaa, mid cadaalad ku dhisan, sinaan ku dhisan, dadka kala shaqeeya nagala shaqeeya, qof walba kala shaqeeya, koox walba kala shaqeeya, urur walba kala shaqeeya. sistemkii cadaalad darradu wuu dhammaaday, mana soo noqonayo. samir iyo iimaan, cabdi xabsi buu ku jiraa. inta soo hadhay ee ugu sareysay dadkan laysay xabsi bay ku jiraan, ama way geli doonaan, cadaaladda la hor keenayaa. laakiin adu haddaad shaqaale ahayd, haddaad ka yari faa'iidaysatay, cidna waxba kuma haysato, kumana soo raacanayso saan qabo. maxaa yeelay mujtamac oo dhan lama maxkamadayn karo, lamana wada ciqaabi karo. sistemka ku qasbayay dadku inay ku noolaadaan habka inay u noolaadaan, cabdi baa ku qasbayay qofka ganacsataa inuu u baahdo oo uu dembi galo ama uu dad caayo. waa kharad in laga wada daba tago, waa kharad in layaa qof kasta waa la beegsanayaa, waa kharad in la yidhaaho hala kala carsado oo ah waxaan in badan ka digay. alxamdulilah aana rajaynayo hadalkaygii dad badan inuu gaadhay, maxaa yeelay lama kala carsan,
أرسي أن كبق إن ما أصدعين وحن رجيني إن شاء الله تعالى هد كدي من إين أصدعين وساكو سعودة قل يهن عايدة آد أوقاف لحي جامعة دي عبدك صبحة عايدة وحن ريا والله ليا الوقت ويس بدلا إلهي وطوبت كينا كبق عايدة إسكدائية قذف كإسكدائية إسكدر كدتك إسكدائية هذا هو ناكسن ده وانوغه والله بيدا جحيل أونر فولها رالي هذا وحير جعايل أذو قبطان دادكي حبنا جعايل أذو قبطان كوي اللي والله بيغان عالان كو قادنين كلي اسكو درب أذو قادتين وانا مشكلة كلا وانا مشكلة كلا معنى يدو معها أذيقو أغادينا إنا قف كستو أغادينا إنو أونر فاها حوي أونر فسيدة مباديد يدو كو قرن وأورو سوماليد ديان كا أفران maga ana ay u qaadatay asbaab ay ka mid tahay in dhulka loogu yeeri jiray ay ku raadiso adigu ma aatihid ki la dagaalamay ba tahay ki mabda ka soo horjeeday ba tahay waynu is garaneyna ilmaader waa inta istaqaana walaalayaal mujrimnimada iska daaya fowdada iska daaya isku dirka ku xumeynta beelaha kale reerka kale ku xumeyntiisa iska daaya qof haddu xumaan ku yiraahdo waxa ugu fiican waxay tahay nabiga kaleysa uu sheegay إنا اسكعفيد انا كون قف باي سو عيدا ودرت عبد لي با بقول عجل انا يا والدك يا وسيرتي يا قرابتي يا ولاله كون عجل كسو دو وخا باي ما دينتو قف والبو يسو عي وان عفي كو حد يسو عين دون وان عفي كو يسو عين دون كو هوري اي عاي كو يسو عين دون كل وان عفي يا لان محي لقفك كو عين يا اسغا يا ذنبي حق الهي كيليا adiguna waxaad ka helaysaa ma taqaana ajir cayda ayaa aflagaadada ku geysanaya qof walba idinkeen kamid oo hal raa marka warbacaynta cayda inaad ka waantoodaan kuwa aan ka waantoobin kuwa la caayo ayaku ha iska dulqaataan hadii qabiilkaaga la caayo aysan meel ku dhaqaaqin dhib ma laha ninkaasu saa dambi gurtay oo reerkaagi wax u dhimay asaga qabyaalad ka shaqeeyey adiga waajibka ma saarna inaad u jawaabtid ma hayo dhiiggu boqolka ku tago iyo xasaasiyaddu nin gurigiisa iska fadhiya oo xaafadiisii oo caruurtiisii la sheekaysanaya inaad dahay tolo ay ree hebel baa maanta saa laga yiri iyo ree hebel baa sida laga yiri ree hebel waxay yihiinna way yihiin waa la yaqaanaa waa facts reerkaagu waxayna ahaynna ma aha wiil facebook wuxuu ku soo qoray waxba ka bedeli maayo ama gabad markaa sidaa darteed uma aad baahnid inaad u jawaabtid inay caatifad ku qaado soomaalinimada ugu baa وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما بدتك قرص هذا عقل وصاحبك مرك الجاهلين تقول الله وحيرها النبت قليل ورنبت أو قباق من نما أو قباق ورالت نما أو قباق ننكستو حي تمي أنا أكو قبسا أنا أكل أنا أكل هنجري أنا سيدا وحبك مجلال إلهي ما يعيدك لكم الله هدي عيد أي كوكو ميسان كرت اليو بوليس يهيغو أما حكم أي كوكو ميسان كرتو عبدي لي باكو ميسان الله تأمين والله عبد إلي عابدين قاركوت سيدة إلهي أي عابدين أي كوهي سن لها دط هدي عيدي أي كوهي سن كرت اليو بوليس يهيغو ومد أي كوهي سن كرتو وكوهي سن كريوهي كو كدن بيانا كوهي سن ماي مركا ولا الله يالو ديغان كينينا عندي سنو إنغو ولا الله إنغو صوماليا إنغو ويلك عيش عجوغا قبرد دولو عدو جوغتا إسلام تقبر دهر جوغتا wiilka jigjiga jooga ay walaalo yihiin ay dareemayaan isku dad yihiin isku diin yihiin isku dal yihiin waa adag tahay in idinka dhaadacdo laakiin insha Allah ta'ala way iimaan hadeen in inaga mid ah haday go'aansato inay ka shaqeyso daacadna ay ka tahay sidii ayadoo ay dadku arkaan suurtagalnayn ahayn abdiilay oo budget aad u badan iyo ciidan haystay in xukunka laga qaado dad badan been suurtagal ahayn oo qosli jiray maanta waa xaqiiqo aad aragtaan حبس ku jira wiilki kibri jiray Soomaali oo walaala ah oo isku dan ah oo isu damqata Soomaali deegaanku wallahi waad arki doontaan hadaad go'aan ku gaadhaan sayaatiinta rawaan in idin kala geeyaan in ay idin kala qaybiyaan in ay qabaa'il idin ka dhigaan dhammaantood idinka ka guuleysan hadii aad ku talagashaan waxa weeye mar walbaba daacad inaad ka tahay baa muhiim waxaad sheegaysaa daacad ka noqdo dadka deegaanku sinaba ku kala bixi maayaan waa dad walaala ah waa dad Soomaaliyeed waa dad isku diina isku afa isku dhaqana
aan lagaa dhaadhicin reerkaa uu keligii guulaysan maayo reeraha kale oo rafaaday oo dhacdaraysan. Intaas aamin. Waxaan jeclaan lahaana sheekadii 91-kii oo kale inaad ku quus qaadataan oo hadda ragga qaarkood dembiilayaala reer walba dadka qaarkood waxay u qaadanayaan weliba qolada aan dadka aan isku reerka nahayba xasaasiyaddaa qaba, laakiin reer walba dembiilo way ku lahaayeen. Reer aan ku lahayn ma jiraan u malayn. Dowladdii Cabdi reer aan dembiilo ku lahayn ma jiro. Marka reer walba oo dembiilahaagii bal inta maaragtay dembiga weyn gale ee lagu hayo ee dadka laayay cadaaladda horkeen. Haddaad horkeeni weyday idinku kolley waa la horkeeni, meesha dowlad baa ka dhalan qasab baa lagu horkeeni. Kuwa u haysta weli jigjiyo ku sugan ee u haysta in nidaamkii uu soo noqon doono ama aaba cabdi aabahood cabdiilay uu soo noolaan doono, waxaan leeyahay ma soo noolaanayo. Maalmo yar baa idin haray, maalmo yar. Intii carartay way carartay ee caqliga lahayd. Inta aan cararin wallaahi maalmihiinu way tirsan yihiin, way tirsan yihiin. Ama waxaad doontaan sameeya ama baqbaq dhaha sistamka meesha imaanaya dowladnimo iyo nidaam iyo cadaalad waa in tusaale aad u noqotaan dadka kale. Maxkamad baa harkoo cad laydinsoo taagi sidii aad samayn jirteen laydin jirdili maayo, xabsiyada laydinku ciqaabi maayo, lawyer baa laydin qaban, cadaalad rasmiya baa laydin tusi. Sida idinku inkastoo aan dadka cadaalad u samayn jirin, waxaan qabaa cadaalad rasmiya in laydin sameeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Insha allahu tacaala deegaankii oo nabada oo nuwalba xisbigiisii sidaan in badan idiin ihi waxay ahayd warbal axsaabta aynu u banayna garoonkii axsaabta ay ku tartami lahaayeen, garoon xor ah oo dilmuqraadiyada oo fikradaha kala duwan iyo aaraada kala duwan iyo axsaabta kala duwan ay ku tartami karaan ayaanu xaaraynaa baan nidhi. In badan aan kusoo celceliyey garoonkii hadda wax yar baa ka dhiman inaan xaadno oo la dhammaystiro. Kadib fikirkaaga si nabadgelyo ah qof walba inuu kusoo dhiibto. Ninka aaminsan dad inuu jujuubi karo ama uu qasbi karo cabdiilay baa qasbi lahaa. Marka insha allah taa garoonkii wax yar baa ka dhiman, wayna imaan doontaa suunka inta hala xajisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Addis Ababa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin. Waad mahadsan tihiin. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.